رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصوماليا حمزة عبدي بري أيا مانتا شركدومية شركة قولها وزيرة أي لوغاد ليي هولغالدا أكسعدا قبالدا دالكا ee dawladda federaalka Soomaaliya ay markaa ku doonayso in ay kula wareegto deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka. Golaha wasiirada ayaa bugaadiyay howlgallada ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanku ay ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka, isla markaana ay ku doonayaan in halkaas looga saaro al-shabaab. Kulanka waxaa mid ra'iisul wasaare Hamza Abdi Barri oo markaasi shirgudoominayay ayaa wasaaradaha difaaca iyo amniga dalka looga dhageystay warbixino ku saabsan howlgallada akadanka al-shabaab ee ciidanka qalabka sida ay ka wadaan qayb badan oo ka tirsan gobolada dalka, isla markaana qorshaha uu yahay sida xukuumaddu ay sheegtay sugidda amniga iyo xasilinta magaalooyinka ay ka socdaan howlgallada. Toddobaadkii hore golaha wasiirada ayaa waxay magacaabeen guddiga abaabulka iyo isku dubrididka howlgallada kadanka al-shabaab ee ka socda deegaanadaasi, waxaana wasaaradihii guddigaasi ka mid ahaa oo maanta golaha uu qorshayaasha ay dadjeen iyo waxqabadkooda ilaa hadda ay sameeyeen doorkooda ka dhageystay wasaaradaha amniga iyo sidoo kale difaaca. Ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in qorshaha xukuumadda Soomaaliya uu yahay in guud ahaan dalka laga saaro al-shabaab, isla markaana deegaan kasta ee laga saaro al-shabaab lagu soo celiyo nidaamka dawladnimada iyo adeegyada bulshada ee degdeg ah. ayuus yiri shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda wada dadaalo ay ku taageerayaan xukuumadda Soomaaliya, iyadoo markaasi deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhanna al-shabaab. Hase ahaatee, dawladda federaalka ayaa markaasi bogaadisay howlgalladaasi ka socda gobolada dalka. Ilyas Dood Xasan, Star TV, Muqdisho. هذا أو كهذا بشي أوردن تضرب $7 أو كلية كدرسو فرينك استو أدرتانا وكوبلاش هذا با سياد غشبته أديك كافية فضلا جراع حدق سديد إبر سديد أفرجيز أما حدق لبا إبر لبا أفرجيز استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لا